waxaa la yidhi nin magaciisa aad taqaanaa weydiskiisa dhib ma laho. Ibraahim Saciid waa naqaanaa, waa burayaaya, waana wiil dhallinyaro ah oo nala degan. Waqti hore uu soo awooday oon ani wareeg dheer la sameeyo, ilaahaamay aan la tagay wadmada la soo marayna waa jirtaa. Ilaahay nooma qorin, waxa alla kuu qoran unbaad quudan, wax kale lama cuno. Inuu awoodana ceeb kuma aha, inaan annaka soo dhaweynana ceebna kuma aha. Marka insha allahu tacaala annaka xagga annaga waa ka soo dhaweynaynaa, mar walba waa soo dhaweynaynaa. Waa wiilkanagi, waa dariskanagi, waa gurigaan ugu geli karnaa, musqushuu ku jiraan ugu geli karnaa, waan la kulmi karnaa isaga. Saa darteed annaka waa soo dhaweynaynaa. Haddii beeshaanadii ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta kalena inay nala qaado. Ibraahim welcome, soo dhawow, tolka kusoo dhawow, meeshii shalay lagaa jeclaa calafka ku hayso kusoo dhawow, ehelkaada kusoo dhawow, gabdhihii kusoo dhawow, wiilashii kusoo dhawow, odayaashii kusoo dhawow, gobashaada kusoo dhawow, gurigaada kusoo dhawow. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum. Annaga waxaan soo dhaweynaynaa degmada Buuraley, aan kusoo dhaweynaynaa aniga Aadan Iimaan baa laydhahaa, dhallinyarada oo youthka anahay, nin la dhaho Ibraahim Saciid ayaan soo dhaweynaynaa. Waxa oo dhallinyarada maanta ballan la dhigtay ama axdi la dhigtay oo wax ay isku ogyihiin oo gool dhigtay oo cawlahanna oo annaga aan ognahay oo asaga ka ahaynna ma jiro. Tookada hore nagu soo istaagay wuu dhacay. Hadda annaga waxaan jecel nahay ninka asaga ah inaan maanta kusoo dhaweyno degmada Buulinyaanya. Tan kaleeto waxaana dhibtay dad badan oo annaga intuu maalin walba meesha noogu imaada been noo sheego oo na dhaho alla waxaa rabtiin baa inay qabani geedkan. Dad badan baa lagu ximbaaray oo cawlahanne oo soo galay, degmadii uu ka soo galana waxba aa u qabanin. Marka maanta waxaan rabnaa qof annaga nala degan, walaalkaaneh, oo mar walbaba aan annaga meel alla meel aan rabno kula kulmi karno, inaan kusoo dhaweyno meesha la dhaho Buulinyaanya ayaan soo dhaweynaynaa. Tan kaleeto dadka ballan mar unbuu qaadaa, haddii shalay ballantii la qaaday maanta laga baxo qofkii ka baxay dhibi. Laakiin wax cawlahan oo sax ah oo annaga noo imaaday cawlahan been iskuma sheegaye oo geedkan aan ku ximbaarna maalintu kuura uu dhacay maalin ka dambeysa uu dhahay cawlahan wandane waxaan rabaa kuguriyeyni inaad isiisiin. Ibraahim Saciid baa jira. Marka ninka asaga ayaan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaam baa dhammaan bulshada inta isku imaatay. Maanta anoo dareenkay ka hadlaa shucuurteyda, waxaan soo dhaweynaynaa Ibraahim Saciid. Waayo Ibraahim Saciid waa wiil walaalkeena, waana dariskeena. Nin kaloo meel kale ka imaadeen waxba nooma sheegaayo. Marka dadka dadweynaha reer Buulinyaanya waxaan u sheegaa kuurahan ku meel kale ku khasaari lahaa in aan Ibraahim Saciid siino. Maxaa waaye buulada dhibka haysto, hadda buula 5 baa daris naleh oo hospital wax kasta qabtaa. Anagana waxaan daba taaganahay MSF. Maanta hadaad daawo doonato oo buul 5 u tagto, saalaan ugu jirto islaant buul 5 kusoo lugaysaa ka hormari. Waxaasna anaga meeqaan xumays dhignay. Marka reer Buulinyaanya waxaan u sheegaa inaan kuureena siino Ibraahim Saciid. Soo dhawo Ibraahim Saciid. Abwaanka Black Dira oo dhan qaasatan dhagaxlihii baan ahay. Wiilkaas yaan la soconaa, safarta horena waa la dhacnay, haddana wuu soo istaagay. Wiilkaasaan dhisaynaa, waa la isgaranayaa. Ballandarana waa diindara. Geedka ma kugu dumi karaa haddaa ballandarana aad niyada ka qabto. Wiilka inaan dhisno oo alxamdulilaahi aan u istaagno oo u soo galo, yaan Ilaahay ka baranaynaa. Ibraahim waa anaga xaggay garanaysaa, waan qaaday xagga aniga ka joogno, waan qaadna Ibraahim ila qaadeen, Ibraahim ila qaadeen, anagana waan qaadnay, waad garanaysaa waan qaadnay. Abwaanka saasuu leeyahay iyo ciddu ka soo dhaafayba maqlaysay. Ibraahim waa soo gashay Caadilow caruur iyo Bilcaan curad ha noo diidin. Caruunkaayna way noo bariy Caadil baa tahay dheh, Caadilkay cilmi ha nooga bariy caana iyo wiil dheh, Caadilow cadaab aakhari iyo cudur ha noo keenin. Caruurooyin waynoo nasiix culumo iyo diinba salegaayna danadaan ka dhiga oona ka suulaya Ilaahay intuu noo soo qadho Ibraahim inuu noo soo geliyo. Aamiiniga dhaha aamiin aamiin. Asalaamu calaykum dhammaan martida meesha isku imaatay, muheshimiwa Ibraahim iyo martida sharafta leh ka soo qayb gashay oo fadhigan. Waxaa la horta kursigan MCA-ga wuxuu noqday midi saamiri madax muuqdo, midna magaciisa lama dhigo noqday.
وان دورنا دد بان بالا دورتا ميشينيتو لكن واح إله وانتو لغا حيام لها ميشيما إبراهيم هران ووترتمي لكن عالف كيسو وينقون ويسو إنو صغلو هادا مرلوات بو تاقين يو هادنا همي ومال هر اوقبي مولا هادا اوقبا ماشي يدهد وانا نين آنكا حينو ومحي أصوى حل أن هينين وحيابا أدوين especially youthك أصوى هادا حل أن سو قلنبو إلا سبوتس وحيات ترتمان بضان ونوقبت انتا نغا قادة مدحكيسي نيجي إلا أن لتك ندما جاري مالا بضان ومحوها ونيجي يعني كنتو آن لقارني مركة بولشيد دمان وحي ماشي ومحوها قصو قيب قالي وحان قوغ القالينا يا آن وشيغا يا إلا هادا موشيما إبراهيم وحنو دام إنو سجيرن ايان داران سنهاي وايو سوو ماذا ديفوليشن كان كسو بلاو 2013 كي 2017 كي داد كي ماشان سو غالي وحان امالا يعني والبي انو سو غالي يعني ودن بيسي وحالا فرا بغانا وحان عركة سانساس كيو كالا حليه لغوانا وكالاتة داد بغانا والا سو دورتا وماشان حل كسو قبتين ماشي الربيب بلشيد داد كي لان يارد او سانساس كي قوانا يعني وعي قليان سي اي داد كواد اي بحاق اوغود دالان اي ماشا اي كسو غالين ايا وحاب بلاوة تنين والبانين كالينو كردون لان يارد اللا سو قادة ماشي امادين إن السيدة أو أي دعمان وحتى كتحدر أي سقوط من أنا ساركين مركز رجع سياسيين تي وحنقعد صنايا بلشيد صدورته إن يقرب استعان مرة عليكم السلام ورحمة عليكم ورحمة الله وبركاته سو كل إن إم سي أو هران أول تقنين هالكني مادي إن إم سي أو زيد وتقنين يا هالكن تاعن ما أنت أو قيمة يا كرامة ولا kolle in MCA horo oo jiray oo halkan MCA u ah balse waxyaabo badan uu saqban ba jira oo halkan maanta zaid looga baahan yahay taa ayada maxkamada bulanyaanya waa bulad zaid weyn oo la garanayo oo maanta dii la fiiray dhinac kastaba daafayda aad u weyn yahay intana xoolo ay ka dirinay intana shacab leh intana kuure ee maanta leh bulada buladan oo aan salaheen school secondary mala buladan ay qaxootiga aadaan ee dhalinyarada halkaas ay school secondary ay udontan waa sheegi kowaad ee point ee bulnyaanya meeqaasanay dhisan tahay malahan secondary bulnyaanya meeqaasanay dhisan tahay malahan isbitaal iyo daawo maanta aan maxaa la ii sheegay aan dhig karno nimsi aan noo hagaajiyo ama imbi aan noo hagaajiyo waa la na imbi imbigeena waa kan waa dhadhaab wadahay intu noo yimaaday noo dhisin secondary noo dhisin isbitaal daawo xarun caafimaad marka halka wiil ee maanta aan ku kalsoonahay in uu noo soo dhicin karo haqeena waa wiilkan Ibrahim ee waa in aan garab istaagna anaga kaliina ma qaadi karno waa in aan la hadalna aan la kaashina dhamaajalay madaxgisi ee bulooyinka naga dambeeyay in anagana aan dhahna nala qaada wiilkan halkan tiribshan tan sana aan ku kala barano asagana bal in wax noo qaban karo uu isku dayi karo in uu guul la gaarsiin karo